نو موسى عليه السلام والسلام ايا وحير وحي تهي اله يو ايغا فوغي هادلدا ددكا ان بدن اي ايغا هادليان ددكا وخ بدن باي ايغا شيغيان اله يو ارينتاس ايغا فوغي كدب اله اي ايا او جوابي وحو يري متقانن موسى ارينتاس نفسدي حتى ما نك فوغينن انيغو ابوغي انيغو ارزاقيا ايا هادنا وخ ايغا شيغيان ذاتك إلهي سبحانه وتعالى أي وحكة شيئاً أنيقا إيا أذيقا ميي إنو داهايا جوابتو وحيتهاي وامي أذيقا مجوجين كرتد هذا لذا ذاتك صوبتو أهدتك وحيكا هدليا وحقو سايه إي وحانا قسين هذا الواناك سمعت هذات كل هذا شد وحيليين وحيتهاي خوف كان وضعيف كليقا هذات نقطدنا وحيليين وحيتهاي خوف كان بوفس أيا هايا واناك هذات أسمي ست وصدق أدبح ستدنا وحيليين وحيتهاي استفستو ay u sameenaya qofka qowxda balan hadaad isku xisidna oo dhaqo wax badan aad xagatid waxay leeyeen waxay tahay qofkaas waa fidno qofka fulxuna waxay leeyeen waxay tahay waa la imtixaanay qofka taajirka waxay leeyeen waxay tahay waa baqiil qofka faqiirka ahna waxay leeyeen waxay tahay aqoon ma lahan fursadaha muusan ka faa'iideysanin qofka gaabanna waxay leeyihiin uu gaaban yahay qofka dheerna waxay leeyihiin waxay tahay uu dheer yahay qofka cayilana waxay leeyihiin uu cayilan yahay qofka yaani qaliirka ahna waxay leeyihiin waxay tahay waa qaliir mar walba dadka waxbay ka sheegayaan hadalada dadka ma joojin kartid adiga yaysan ku joojinin ku noolow noloshaada sameey wax walba nafsadaada qaali ay ka tahay waxaa rabtid sameey dadka ma qaali gelin kartid sababtoo ah ilaahay ay ka hadlay nabiyada ayay ka hadleen dadka iska hadlaan waxay rabaan ha sheegan noolow noloshaada kuwaaxaysa noloshaada dadka yacni gadaashaada ha ka hadlaan waxay rabaan ha sheega dhib ma lahan sababtoo ah adaa hore ah ayagana waa gadaal gadaal ayay jiraan dadka yacni hadalladooda magnaha u istaajinin hal mar oo keliya ayaad nooshahay sameey wax walba aad jeceshahay ku raaxaysa noloshaada qofka la xisaabin doona maalinta qiyaamo waa adiga noloshaada waxay ku jirtaa gacmaha ilaahay subxaanahu watacaala qofka janna iyo naar ku gelin doona waa ilaahay subxaanahu watacaala cidna ha u aabayeenin siday rabaan ha u hadlaan yaysan adiga ku saameynin hore u soco asalaamu calaykum.